مشاريعي ما فسير جريلا هذه لو فعل كيسي تاسون جريلا هذه أنا نحكي لا هذه مدن قاعدة وكلام كريه سؤال سؤال كنت أقوله جواب دونتان لكن وحي عنو إذن إدماني وحان إسلانا يوري شعب وكم قيام ma ku kalsoonaan karnaa mudane gudoomiyahan oo ka faa'iideysanaya fursadan maanta aan hortaada ku taaganahay aynay tahay maalintii noogu horeysay ee gudoomiye baarlamaan uu wareysto shacabkiisa waxaan arkay cadaaladda inay soo noqonayso ama baarlamaanku uu ku taagan yahay wadadii sax ahayd maalintii uu horeysay oo la shiray 300 oo dhalinyarada oo jaamacada ku jirta maalintaas ayaan arkay wadadii cadeed dhinaca kala saaray talaban ka bixina waxay noqonaysaa dalkeena Soomaaliyeed waxa burburiyay saddex waxyaabood ama saddex qaac wax la yiraahdo waxaana lagu dhisi karaa saddex qaac wax la yiraahdo waxa burburiyay dalkeena Soomaaliyeed number 1 qabyaalad number 2 waa qoriga number 3 waa qaadka waxaan rabnaa gudoomiye ka codsanayna in maadaama tiradooda ay badan tahay ay tayo ku yeeshaan maxalada baarlamaanka ay hogaamiyaan maxaa la dhahaa gruubyada ka jira baarlamaanka oo maxay ahayd ay u horeeyaan caafimaadka ay u horeyso waxbarashada ay u horeyso amniga in ay hogaamiyaal ka yihiin maxaa marba loo keenay wasiirada magacaabay dibadda su'aashii waa waxay goormaan ka baxeen xildhibaano ay soo magacaabayaan odayaal qameed horaan markii oo annagu baarlamaankan ama golahan madashiisa aan la wareegnay xildhibaanada markaan la tashanay ka bacdi halqabsiga aan rabno inaan halqabsiga ay doorteen xildhibaanadu waxay ahayd golaha shacbiga waa codkii shacbigana ma noqon kartay haddaadan shacbiga la hadlaynin ku dhex jirin oo aadan wareysanayn marka saa daraadeed waxaa xildhibaanadu ay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo guuxa dadweynaha waxa ay gocanayaan in la dhegeysto runtiina waxa weeyaan baarlamaan hadduusan shacbigiisa ka warqabin dee baarlamaan maaha saa daraadeed xildhibaanada waa dad ku dhex nool bulshada dhexdeeda hase yeeshee marar qaarkood waxaa loo baahanyahay in bulshadii cid marata matisha ay baarlamaanka yimaadaan wada hadal yeeshaan guuxa dadweynaha ama haddaan si kale u dhigo dhagaysiga aragtida dadweynaha waa nidaam ay isla garteen dhammaan xubnaha baarlamaanka si looga dhabeeyo matalaadda shacabka baarlamaankana uga warqabo bulshada waxa ka dhex guuxaya sidaa darteed qorshahaasi golaha shacabka ay ku dhagaysanayaan bulshada waxay ahayd mid ay u wada riyaaqeen qaybaha bulshada waxaa dhacay kulamo uu guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada ay ku dhagaysanayaan qaybaha bulshada sida ardayda haweenka culimada degmooyinka dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn gaar ahaan kuwa araggala cuuryaanka iyo dad kale ee iyaguna ugu nugul bulshada si dareenkoodu ay ula wadaagaan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya ma ku kalsoonaan karnaa mudane gudoomiye baarlamaankaagu oo ma yahay mid wadada cad nagu hagayo oo aan isticmaalin doonin waxyaabihii aan hore u badanay ee xanuunka faraha badan la soo markay taasna gudoomiye waa ku su'aalay talaban ka bixina waxay noqonaysaa dalkeena Soomaaliyeed waxa burburiyay saddex waxyaabood ama saddex qaac wax la yiraahdo waxaana lagu dhisi karaa saddex qaac wax la yiraahdo waxa burburiyay dalkeena Soomaaliyeed number 1 qabyaalad number 2 waa qoriga number 3 waa qaadka ama jaadka sida qofku u yaqaano waxaan rabnaa anagoo matalayo shacabka Soomaaliyeed in lagu bedelo saddexdaas qaac in lagu bedelo saddexda number 1 waa inay dadku bartaan tacliin wax la yiraahdo inay aqoon ay bartaan wadaninimada ay bartaan mas'uuliyadda ay bartaan number 2 in ay tacbadaan tacab lagu bedelo qaadi kale dalkooda Soomaaliyeed wadankeenu uu filan yahay waliba uu naga badan yahay sidaa darteed waxaan rajaynayaa marka qaaladan qoriga ah oo dagaalka ah in lagu bedelo tacab tan kale u dambaysan oo qaadkan aan ku bedelno taqwada alle haddaan ilaahay ka cabsano adduunya aakhir waana guulaysanayna 38 gabdhood oo arko inta badan aan aqaano inay dad noocaas yihiin waxaan rabnaa gudoomiye ka codsanayna in maadaama tiradooda ay badan tahay ay tayo ku yeeshaan maxalada baarlamaanka ay hogaamiyaan maxaa la dhahaa gruubyada ka jira baarlamaanka oo maxay ahayd ay u horeeyaan caafimaadka ay u horeyso waxbarashada ay u horeyso amniga in ay hogaamiyaal ka yihiin oo tayadooda ay baarlamaanka ku sareyso maadaama ay tiradooda yar tahay mudane gudoomiye marka la magacaabayo golaha wasiirada maxaa loo keenay dibadda ayadoo ay jiraan maxaa la dhahaa niman aqoon leh
intiisa burburka waddanka joogay og xogogaal la keen macalla wixii ka dhacay waddanka maxaa mar walba loo keena wasiirada magacaabaya dibadda su-aashii walaad waxay tahay goormaan ka baxayna xildhibaano ay soo magacaabayaan odayaalo qameedo maanta waxa islii iyo xeryaha qaxootiga ka taagan aan wada ognahay aanu ku wada jiraan xabsiyada la wada geeyey muxuu ahaaye haweenkii iyo caruurtii maanta ay adeeg xitaa u doonan la yihiin dukaamadii ayagoo marka horeba qaxooti ahaa haddana balaayo intay ka faa'iidaysatay kumayaan kun oo haween iyo caruur ah ay ku dhibaataysan yihiin dalka Kenya maxaa u diyaariseen ma dadkaasi maadaama aad idinka u tihiin madaxdii dalka taamarkay waayeen guux baa yimid guuxa yimid waxa weeye marka in dadweynuhu aynan ahayn sharciga meesha yaallay sharci uu leeyahay dadweynuhu aan lahayn idinkiina aydan ahayn sidii la idin idmaday dad u shaqaynaya inaydaan ahayn ma sharcigii baad fasiri garan laadihiin oo ficilkiisii intaad fulin garan laadihiin aadna dhex keeni laadihiin ma dangaama oo kalaad ka leedihiin su-aashaasi waa su-aal idinku aad nooga jawaabi doontaan laakiin wixii aan u idin idmannay waxaan isleenahay weli shacabka wuu ka maqan yahay xaq dastuuri ah muwaadinka uu leeyahay inuu helo tacliim lacag la-aana caafimaad lacag la-aana biyo nadiifa la cabi karayo hoy oo markaa oo labisa ammaan inuu meeshiisu gaaro waxaas dhan waa xuquuq dastuuri ah laakiin sidaad u gaari lahayn hadda waa arrin mashruuceeda hadda barnaamijkeeda la dejiyey siiba waxaa horumar ay siiyeen hadda horumar la siiba hayaa inaan 200,000 arday Soomaaliyeed inay bilaabaan ay helitaanka ay helayaan waxbarasho lacag la-aan barnaamijkaas waa jira waa naloo keenay waa la soconaa laakiin weli hirgelintiisii ayna bilaabanin taana waa la gaari doonaa shakhsiyan anugu waxay igu yeesheen saameyn gaar ah marka aad la kulmayso ardayda aad la kulmayso naafada aad la kulmayso iskaashatooyinka aad la kulmayso dhalinyarada aad la kulmayso siyaasiyiinta culamaa udiinka yani dadkaas kala duwan markaad la hadlayso saameyn bay ku yani warar badan bay ku siinayaan waxaa aada ii saameeyey iskaashatooyinka cusbada iyo kuwa kale oo aan la kulanay mar aan barlamaan kula kulanay iyo ardada dhalinyarada aad bay ii saameeyeen hadaladooda saas oo kale naafada yani waxaad ka helaysaa afkaar u baahan in qaran ahaan wax lagu toosiyo marka dowladda saaxiibada qaar markaan iswareysano waxyaabaha aan arkay inta badan in lagu ammaanayo waxay tahay dowladda waxaa la dhahaa waxay aada ugu wanaagsan tahay ballanqaadyada iyo kulamada maxaa la yidhaahdaa noocaan ah ee wadatashiga laakiin marka ay u timaado dhanka fulinta xoogaha waa xaal ku wanaagsan allah marka maanta waxa halkan ka soo baxa kulankan aan waqtiga soo gelinay quruxda badan waxa ka soo baxa dhaqangelintooda ilaa intee in la eg ayaan rajo ka qabi karnaa inay waxaan ay fulayaan yaan si kula xisaabtamaynaa oo hadhow aan dhahaynaa kulankii maalinkaa dhacay wixii ka soo baxay way fuleen iyo ma fuleen iyo maxaa loo fuli waaya yaan kala hadlaynaa mudan gudoomiye baarlamaan waxaa jiro dhalinyar fara badan oo soo dhamaysay jaamacadihii ma haystaan shaqooyin ku maareeyaan naftooda maadaama dad ay yihiin dad soo waxbartay aqoon leh haddana aan lagu qaadanayn dhalinyarada qaarkood aqoontoodii waxaad arkaysaa xafiisyadii dowladda in lagu kala xulanayo oo loo yaqaano garab oo qofka weji uu yaqaano uu keensanayo ama garab qof in adeerkiisa uu keensanayo uu xafiiskaas qofkaas ka shaqaalaysiinayo taas dhalinta way ka cabanaysaa oo aad baan uga cabanaynaa haddii aan nahay dhalinta waa ka barata magaalada muqdisho ama guud ahaan dalka soomaaliya taas gudoomiyaha baarlamaanka ayaan uga fadhinaa siday u maareyn lahaayeen waxaad arkaysaa qof aqoon leh oo booskiisa ku jiro qof aan aqoon lahayn oo hab qabay dadkii maarta lagu soo xitaa qofkii xitaa ama maarta la soo xulay uusan booska istaagin tan kale waxa weeye hiring process of government ministries waxaa ka jira borobareed ay ku qabtaa dhalinta wax baratay qof dhalinyaraha wuxuu ka baxayaa jaamacad wasiirkii ama xildhibaankii ama agaasimihii guud ee wasaaradda wuxuu kaxaysanayaa 10 reerkiisa ama saaxiibadiisa waxaa meesha markaa fursad ku weyn kii wax barto aqoonta lahaa
marka kama jirto waxa la yiraahdo equal opportunity job yani kama jirto government ministers qofka marka wax bartay wuxuu ku noqonaysaa disappoint nijab baa ku dhacaya wuxuu arkayaa midaan waxba aqoon oo ka shaqeynaya xafiisyada dowladda hadday noqon lahayd xaggii farsamada ama xaggii kale aqoonta kale marka waxaan oran lahaa naadiga la sameeyey dhalinyarada baarlamanka inay la xisaabtamaan Somali government ministers inay la xisaabtamaan oo ay job opportunity u sameeyaan dhalinta wax baratay gaar ahaan kuwa gudaha dalka wax ku bartay ardayda jaamiciyiinta mar aan la kulmayo ardada ka mid ah wuxuu igu yidhi gudoomiye anigu aabahay iyo hooyaday alxamdulilah xoolay leeyihin way ii suurtageliyeen inaan jaamacad ka baxo laakiin inamadii secondary aan kasoo wada baxanay aabahood iyo hooyadood waxba aan haysanin jaamacad waa geli la'yihiin maxaa jaamacad oo xukuumadda dowladda Soomaaliyeed ay u furi lahayd waa arrin weli igu taagan in marta arrimaha noocaas ah in wax ka qabad loo sameeyo yani isku class bay ahaayeen dugsiga sare ka soo wada baxeen asagii jaamacad bari kan ma aadi karo waayo hooyadii aabihii baa jira marka arrimaha noocaas oo kale waxa weeyaan arrimo toos ku saameynayso isla sidaas oo kale gudoonka ama gudiyada baarlamanka waxaa jiro safarro dalal dhowr ah ay ku tageen iyo kulamo ayna halkaa kula soo qaateen ardayda iyo qaybaha kale ee bulshada si iyaguna loo dhageysto aragtidooda dawladdu waxaan kula dardaarmayaa inay xoogga saarto sidii loo dhisi lahaa waxbarasho tayo leh iyo manhajka waddanka dawladdu waa inay dejiso qorshayaal cusub oo dib loogu celinayo qaxootiga Soomaaliyeed brain drain lagu sameeyay aqoontoodii iyo enerjigoodii iyo wax aqoon laga faa'iideystay ee kalbeed ka faa'iideysteen in dib loogu celiyo waddankoodii si ay maskaxdooda aqoontooda iyo dhaqaalahooda ay u maalgashadaan dhulkooda aasha koowaad waan weydiinay waxa weeye mudane gudoomiye waxaa maanta xeebaha Soomaaliya si sharci darro ah uga dhulkalumaysta maraakiib ajnabi ah maxaa idinka qorshaysan arrintaas waxaa dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya ay dhowr sheer la gashay kala duwan maamulka Soomaaliland heshiisyadaas baarlamaanka ma la hor keenay marnaba maxay iska ogyihiin ahamiyadda kale waxa weeyaan haddii dal uusan lahayn maamul deegaanada lagu maamulayo yani ma toosi aniga maxamed sheekh cusmaan ahaan waxaan aaminsanahay dadka u ordaya dowlad goboleed iyo gobol maamuleed iyo waxaasi ahamiyadda taas ma aha ahamiyadda waxa weeyaan oo dalkan hor loogu marin karaa inuu tooso degmada maamulka degmada hadduusan toosin dowlad goboleedna ma toosiso gobol maamulkiisa ma toosaan sababtu maxay tahay sababtan haddaan idin caddeeyo waxa weeyaan canshuurta laga qaadayo xukuumaddu waa inay canshuur qaadaan canshuurta yaa laga qaadaa degmada waxbarasho haddaad fulinaysa yaa loo geynaa dadka shacbiga degan degmada haddii nabadgelyo la rabo in la sugo yaa loo geynayaa degmada haddii la rabo barnaamij dhaqaale iyo horumarin la sameynaya xaggee laga sameynaya degmada marka degmada waxaa weeyaan gucunka oo loo baahan yahay dowladnimada inay ku fadhiisato haddii degmooyinka Soomaaliya ay ka kooban tahay oo dhan ay nabadgelyo iyo horumar dhaqaale waxbarasho caafimaad iyo arrimaha adeega bulshada loo baahan yahay ay wada helaan dalkoo dhan waa toosiyay waxaad xaq u leedahay inaad ogaato dastuurkaada cid kastoo dastuur samaysanaysa waxay dastuurkaas ku salaynaysaa diinteeda iyo dhaqankeeda ayay ku salaynaysaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay waa dastuurka uu ku dhaqmayo inuu ogaado ogow xuquuqdaada dastuurkaagana qoro waandi kasta oo Soomaaliya waxaan leenahay ogow xaqaaga dastuurkaagana qoro xaq baad u leedahay inaad ogaato dastuurkaaga
xaq ayaad u leedahay inaad ogaatid dastuurkaaga hibada diinteeda iyo ilaa horti bay rabtaa hidiyo dhaqanka ilaahay aqoon hidisay rabtaa horta dastuurka waxa la yiraahdo waa heshiis bulsho dastuurku waa bulshada waxay ku heshiiso waxaan shacbiga Soomaaliyeed leeyahay dastuurka anigu ma lihi baarlamaanku male xukuumaddu male madaxweynuhu male dastuurka dadka iskale shacabka Soomaaliyeed ee iskale gaar ahaan dastuurka dhalinyarada adinkoo kale taa iskale maxaa yeelay annaga waa dhimanaynaa annaga waqtigeyna waa dhamaaday waxaa la idinka rabaa Soomaali haddaad tihiin yar iyo weyn gabar iyo wiil qof kasta oo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo in dalku nidaam sharci ah oo lagu kala dambeeyo helo fawdada aan ka baxno buuqaan iyo rabashkaan aan ka baxno la dego ummaddu degto aad bari raaxaysatiin oo dalkiina ku raaxaysatiin guddiga dib u eegista dastuurka waa guddi si gaar ah ugu qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya hawlaha dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka si afti qaran loo gaarsiiyo kulamo iyo wada tashiyo la xiriira dib u eegista dastuurka ayuuna ku hawlan yahay si bulshada wada tashiyo loogala yeesho dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ii sharafa inaan idinku soo dhaweeyo maanta fadhigan kan aan markaa inoo gaarka ah oo aanu lagu daahfurayo dib u eegista dastuurka geedi socodkii lagu dhabayn lahaa ayaan idinku soo dhaweynayaa waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga dastuurka iyo dib u eegistiisa mudane Maryam inay barnaamijkii noo bilowdo wixii wargelinaha ay u gudbiso waa inaan shacbiga Soomaaliyeed weydiisano inay nala taliyaan na toosiyaan nagala shaqeeyaan dastuurka aan hadda gacanta ku hayno si aan u soo saarno heshiis bulsho oo dhaxalgal u noqdo ummadda Soomaaliyeed hawsha naloo igmaday waxay ka mid tahay howlaha baarlamaanka kuwa ugu culus uguna muhiimsan aniga iyo xubnaha kale ee guddigu waxaan ku jirnaa imtixaan adag waxaan ilaahay ka baryaynaa in hawsheenu noqoto mid la mahadiyo oo noo wada horseeda midnimo cadaalad nabad waarta iyo horumar waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego inaan diyaar nahay inaynu dastuurka ka shaqayntiisa aynu qaybteeda ka qaadanayno qaybta annaga nooga aadan oo ah yacni inaynu aaraa badanna aanu keenno muxuu ah mataqaana hadhoweytana aanu aftida aynu ka qayb qaadano waxaan jeclahay inaan ku biiriyo anigoo matalaya guud ahaan dhalinyarada hal talo oo ah mar walbo waxaan annaga ka aragnaa dowladda hadday tahay baarlamaan hadday tahay xukuumad hadday tahay hawsha hadda lagu jiro oo ah diyaarinta dastuurka in aan wax dhalinyaro aan meesha uga jeedin waxaan rabaa marka inaan ku biiriyo baarlamaanka dhalinyaruu leeyahay ka yar 40 sano guddiga hadda la soo xulay 20 qof looma jeedno kama aragno marka waxyaabaha oo una dhibee ka mid tahay waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan meeshan ku caddayn inaan adinka sidaan maanta idiin soo casuuno halkaan idinkugu wacnay oo kuraasta baarlamaanka idinkugu fadhiisinay waxa waa inaad dareentaan annaga xilkana saaran xil la-eg inuu idin saaran yahay qof kastoo halkaan fadhiya maanta waa inuu dareemaa xilka saaran xildhibaanka saaran ama xilka guddiga saaran ee ah sharci u abuurista dalkan ama dastuur u dhamaystirka dadkan dalka inaad garatiin tan labaad waxa waaye adinka keliya idinkuma eka annaga waxaan tegaynaa gobollada dalkoo dhan aan tegi doonaa dowlad goboleedyada jiraan tegi doonaa meelaha degmooyinka ay jiraan oo weli gobol gaarin aan tegi doonaa meel kastoo Soomaali joogto ayaan tegi doonaa oo la soo hadli doonaa si qolo kasto iyo degmo kasto iyo gobol kasto iyo dowlad goboleed kasta ay u dareento in dastuurka iyaga wax ku leeyihiin oo aysan ahayn wax xamad laga soo suubiyo laga soo dhoodhoobay ee ay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed ay wax ku leedahay sidii shalaba markii dastuurka la sameeyay loola tashaday intii ku saabsaneed intii joogta markaas loola tashaday kulligood saxiixinooda ku wada yaalaan ayaan annagana waxaan suubi doonaa meel kasta haddii alle idmo ayaan tegi doonaa si aan qolo kasto bulsho kasto maxay ahayd qaybaha bulshada oo kala duwan gobol kasto ra'yigooda uga soo qaadano annaga hawshayna waxay ku egtaa 2015 ku egtaa waxaana la ka rabaa maanta laga bilaabo ilaa aakhirka 2015 inaan soo dhammaystirnaa la ka rabaa
wixii ku saabsan dastuur samayn ama dastuur wax ka bedelid ama dastuur saxid ama dastuur ka shaqayn shaqadaynu waqtigaas un bay leedahay marka waxaan isleeyahay haddii hadda guddigii dib u eegista muxuu ahaa madaxa bannaanee waa la sameeyey guddigii dib u eegista dastuurka laftirkiisa hadda sharcigaa si fiican loo waafaji doonaa oo 10 qofood ayaa laga soo reebi doonaa maxay ahaaday dowladdu diyaar ayay noola tahay inayna siiso miisaaniyadda aan uga baahnayn hay-ado fara badan ayaa jira iyaguna oo caawimi doona dastuurka marka waxaan isleeyahay haddii laysla helo labadii guddi iyo wixii lagu shaqay lahaa iyo mataqaanaa maxay ahaaday ciddina caawimi lahayd oo gacanna sii lahayd haddii intaba la helo ila expertise waxaan u baahannahay dad farsamo yaqaanaan u baahannahay wixii haddii laysla helo hal sanada iyo barka dhiman insha allahu tacaala hawsha dastuurka waa ku dhammaynaynaa haddii alla yidhaahdo halkan daawadayaal waa howlka ay ku shiraan xildhibaanada baarlamanka federaalka ee Soomaaliya waana meesha rasmiyan uga dhaco kulamada baarlamanka oo halkan ay xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya isugu yimaadaan oo fadhiyadana loogu talagalay qaybtana loogu talagalay qaybta gudoonka baarlamanka Soomaaliya uu kulanka si caadi ah uga shir gudoomiyo waana howl runtii aad u ballaaran dhismo ahaan aad u qurux badan marka la eego habka loo kala qoondeeyay ama xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee howlkan ay kala fariistaan iyo guddiga ama shir gudoonka baarlamanka qaybta uu halka ka fariisto shirka uu ka gudoomiyo Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in maanta ay leedahay hoggaan iyo baarlaman hufan oo leh aqoon iyo waayo aragnimo ay ku gaaraan go'aano sharciyadeed oo dalka u horseeda nabad iyo kala dambeyn. haddii aniga aan noqdo kanaad xulataan waxaan ballan qaadayaa in kala wadaag aan ahaado adeega aan noqdo aan idinka dambeeyo afhayeen keliya aan ahaano aan faragelinin awoodo kale aan ka ahayn awoodda dastuuriga ah baarlamaanka loo ogol yahay guud ahaan waxaa inoo dhismay baarlamaan haddaan soo koobo labadaas sano waxaan ku soo koobi karaa waxaa weeyaan waxaa inoo dhismay baarlamaan sida caalami ah u shaqaynaya ayaa beyskiisa ama saldhiggiisa inoo dhigmay waxa hadda aan u baahnay waxaa weeye inaan halkaa ka duulno oo marta tayada shaqooyinkii ay soo baxay aanu hagaajino haddii aan la yidhaahdo baarlamaankan inta shirar oo qabtay inta heshiis u ansixiyey inta uu diiday inta maxaa la yidhaahdaa hindi sharciyeed u ansixiyey intaan aan taqaanaa aan baarlamaanku soo jirin nama soo marin runtii howlo waxay qabteen oo aad waxaan leenahay shintiris kalendar oo sanadka dhan ah waxaan leenahay maxaa la yidhaahdaa kalendar oo soconayo oo maxaa la yidhaahdaa bishii 2 mar ay fariisanayeen guddiga joogtada oo ajendaha la samaynayo oo lagu shaqaynayo bishaas oo dhan howla noocaas oo xiriir ah ayaa mataqaanaa baarlamaankan uu qabtay oo aan hore ugu soo arkin baarlamaanadii hore runtii baarlamaanadii hore haddana waxay ahaayeen kumeelgaarkan waa baarlamaan sax oo mataqaanaa oo inkastoo lasoo xolay laakiin aan ka baxnay kumeelgaarnimadii aniguna doorkaygu oo labada odaye waxa weeye gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad yacni waanu iskaabnaa ma garat waxa weeye dee khibradda ya oo waxaan 2000 ilaa iyo hadda waxa weeye dee anaa usoo joogay ya oo usoo taagnaayo oo de arkiifiya u ah soo ma garan waxa weeye markaa waanu iskaabaynaa dee waxa weye qof walbaba ya dhinac buu ku fiican yaho uu de yani oday ya ka yahay waxa weeye dhanka oo xukuumadda iyo hawlaheeda iyo waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka koobaad ya muddo dheer buu wasiir ka soo ahaa dowladihii ku-meel gaarka ahaayo oo khibrad badan u soo lahaa
guddoomiyuhuna dee waaba arkiifyada oo dowladnimada oo waxaana hadda kasoo sheekeynayay oo dhan ilaa iyo kontameeyada kasoo bilaabata kowdhe yani mid uusan door kusoo lahayn ma aysan jirin intan unbuu naga maqnaa aan anigu bahasha soo galay marka yani waa iskaabistaas muhiim waayo barlamaan hadduu rabo inuu barlamaan noqdo keligiisi ma aha ummadna meel gooni uma xaraysan xukuumadahan idinka prime minister iyo madaxweyne iyo waxaasaad maqashaan laakiin waxa dhala oo haga ama siyaasadooda ay ku xiran tahay waa barlamaanada meesha madaxweyne kastaba barlamaana meeluu fadhiya prime minister kastana waxaa la xisaabtama barlamaan ayaa meesha jooga barlamaanada marka waa lagama maarmaan inay yeeshaan xiriiro sababaha xiriiraha barlamaanada loo yeesho waa laba asbaab waa mid guud ahaan barlamaanada siyaasad ahaan maxay iska kaashan karaan iyo maxay khibrad isdhaafsan karaan khibradaha oo masalan guddigiina maaliyadda sideeba u shaqeeyaa anaga guddigay kan u ahaa qaar baa horumar ku sameeyey waa la isku daydaa hadba midkii oo kula mid ah ama aad la qabsan karto aad la qabsanaysa taa waxaa suurtagelinaysa marka laba siyaabooda loo sameeyaa ama barlamaanada gobol ahaan bay isu raacaan gobol ah ama caalam ahaan bay isu raacaan ama waxay isu raacaan haddii alla ku rooyahay waxay isu raacaan qaarad ahaan annaka intaba hadda waanu xiriir waan la yeelanay baarlamaan sidiisa waxaa sharci dejin waayo sharci dejintana waa xukuumadda ayaa keenayso sharcigii baarlamaanka uu ansixinayaa dhaqangelintiina waxaa laga rabaa hay-adda maxalliga garsoorka saas ayuu mataqaanaa dowladdu ku shaqaysaa intaasna waxaa aaminsan inaan mataqaanaa baarlamaanka oo soo qabtay wax baarlamaanka awoodda maanta uu ka leeyahay mataqaanaa dowladda federaalka soomaaliya inay tahay awood cad oo ay isbedel xukuumad ay dhacday mataqaanaa wasiiro badan loogu yeeray oo weli aan weliga dhicin wasiirka arrimaha gudaha loo yeeray wasiirka amniga loo yeeray wasiirka dekedaha loo yeeray oo baarlamaanka su-aalada ay ku weydiinayaan taas oo la tusaya shacabka in baarlamaanka shaqadiis ay tahay kormeerid iyo ukuwargelid hawsha xukuumadda ee wato intaasna waxaan aaminsanahay inay si intii aan mataqaanaa hadda guddoonka ku jira in howlahaas dhan la wada qabto annagu inta aanaan shirka furin ma garata qol dambaa jiro waad aragteen qolka yar ma garata bool roomka weyn maaha qol yar baa jira saddexdayada guddoonka ahi ma garata baarlamaanka intaanaan soo fadhiisan ma garata muddo dhan waxa weeye ilaahay baan ka baraynaa inuu ilaahay nagu ceebaynin fadhigan ma aha fadhiga soo socda iyo xilkeenna guud iyo maaha ilaahow fadhigan u naga bixi oo ha lagu ceebayn ma garata oo ummadiibaa na daawanaysa ma garata ma garata ilaahow xildhibaanadan quluubtooda isku toosi ilaahow ma naqaana wax hagaagsane go-aanka meesha kasoo bixi doona ka dhig ma garata waa maalin walba xildhibaanada runtii ammaan gaaraan u jeedinaya waa daday ka go-an tahay waa dad naftoo horyaal ah naftiis horaa maaha banduuqan qaastaa bum banaankan socdaa kaliya maa naftoo horaa waxaa weeye shaqada aad hayso inaad ku mintito afkaartaada aad gaarsiiso hadba meeshii diyaar marta aad ku talagashay ummadaas loo hagayo ama lagu dagaalo loo wado baarlamaanka waxaa ka go-an in arintan xorriyadda shacbiga iyo gobonnimadiisa ay soo noqoto in uu ka mid noqdo yani dal u fadhiya qaybtiisa caalamiga fadhiisanaya inuu gaaro baarlamaanka waa kaga go-anta inta aqoon-yahan ku jirtana waa mataqaanaa waa la ogyahay dad aqoon xeer sare oo ilaa PhD holders ku jiro gabdho waxaa ku jiro ilaa 41 ilaa 42 xildhibaan oo ayagana aad mataqaanaa aqoonta u sareysa mataqaanaa shaqaalo maxaan oo jaamiciyiin baan qaadanay ardayda jaamacadda ka soo baxda oo nala shaqeeyo hay-ada badan aan mataqaanaa xiriir leenahay sidii mataqaanaa UNDP aad loogu taakulaysa dhinacyaha mataqaanaa oo shaqaaleynta ardaydaas jaamiciyiinta ah baarlamaanka wax xafiiskii ugu weynayo mataqaanaa oo magaalada ku yar ayaan dhisanay oo maanta guddiyada ay ku shaqeeyaan iyo guddoonkaba oo mataqaanaa baarlamaankii hore uu lahayn oo maanta mataqaanaa dowladda aan saaxiibanaha gacan laga siiyey iyo mataqaanaa aniga lafteena isku xilqaanay iska aqoobso ku samaysanay howlo labadan sano la qabtay waxaan filayaa inay yihiin howlo aad dadkana waxaan aaminsanaha boqolkii 80 markaa dibadda gudaha joogta inay baarlamaanka ay la dhexsan yihiin habka howshiisa uu gudanayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sanad guuradiisa labaad la joogo waxaan leeyahay baarlamaankeenu shaqo badan uu qabtay meel dheer ayuu ka yimiday meel wanaagsan ayuu maanta joogaa inta baarlamaan casri ah oo adduunyadu
uu qabto ayuu qabtaa dabcan waxbaa naga dhiman waxbaa weli meelo aan ku liidana weli way jiraan waxbaan sii baranaynaa waa sii soconaa runtii waxay ahayd guul weyn oo soomaali u soo hoyatay in la aasaaso hooyada dowladnimada soomaaliyeed baarlamaanku waa asaaska waa hooyada dowladnimada soomaaliyeed qodobtiina waxaan nahay nidaam baarlamentary ah ayaan nahay marka baarlamaanka ayaa sal u ah hay-adaha kale ee dowladda ka mid tahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shuruucda dalkao dhan marka 2 sano ka hor markii lagu guuleystay in la doorto xubnaha baarlamaanka waxay ahayd guushii ugu weyneed ee Soomaaliya u soo hoyatay Parari
waxaa